oo yiraahdo yuusuf cismaan axmed oo ka mid ah gabadhan faadimo cabdi juxow oo u taagan ximintii countiga oo gabdhah women rep layiraahda marka oo hadda maanta ay taariikhdu tahay saddex miya taariikhda laba ay tahay soo qaadatay waraaqdii maarata markaan ay ku shaqatigi laheyd oo i b c annaga odayaashii taageeraheed ahayd eh marka waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda noo sahashay inaan waraaqda soo qaadanno markii io tolka noo soo gurmaday oo gabadha gacanta nala haaya tolka reer wajeer waxaan u sheegaynaa gabadha waa gabadh aabaheed boqor aas ahay bahweyna ka dhalatay bahweyna ay guursatay bahweyna abti ay u tahay waxaan u baahannahanay ina nagula taageera gacanta nalala qabta garab nala siiyo marka qof kasta oo taagan calafkiisa unbaas maarat markaan ascunoos ciyaaraya marka ilaahayna waxaan qofkiis ugu talagalay asagaa gacanta ku haya uu gacanta u gelin doona marka wixii ka taagan ximintan ama ximan la mid ah reer wajeer waxaan ka codsanaynaa inaan buuq laisgelinin inaan laiscaynin tolka nin walba meeshiis maarat markaan asagaas calaf ilaahay ugu daraasun uu kici doona as gacanta qabsado dhex kaca ninba qof kasta wixuu u go-aas imaansada annagana xaggan in noola soo badiyaan aad u rabnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ani magacayga maxamed khalifaa layiraahaa gabadhan women rep ku taagan oo ka dhalatay beeshii ramasara oo ka dhalatay beeshii abkay maxamuud oo ka dhalatay beeshii abkay geliblo oo ka dhalatay daa lagu deen reer wajeer oo dhammaalo u dhalatay oo meeshaan ku dhalatay wajeer oo u taagan women rep waxaan rabnaa in kuraan la siiyo walaalyaalow kutoka dhajadabula kutoka baka ugumdi baka arbajaan katika wajia mzima tunataka mtupee kura yenu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meesha isugu yimaaday waxaan idiin sheegayaa aniga waxaan nahay magacaygu waxaa layidhaha sheekh xuseen macalin maxamuud waxaan nahay masaajidka xaafadda calimco ugu weyn imaamka ka ah imaamka ayaan nahay waxaan idiin caddaynaa gabadhaas faadimo cabdijooxow culummadii inaan wadanno insha allahu tacaalaa oo culummadii ay u madaysan tahay oy u kulantay oy u ducoysay waxaan ka codsanaynaa talka meesha isugu imaaday ummadda reer wajeer gabadhaas oo aan jecelnahay culummada haddaan nahay aan soo ma aragtaa idinay inaad gacan noo siisaan intaas ayaan idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Oy bisha tahay bishii lixaad taariikh laba ay tahay waxaan iskugu imaadnay faadimo cabdijooxow oo soo qaadatay sertifikeetka ay ku shaqo tegi laheyd annagana aan u rajaynayna qeyr fara badan inay kursiga soo hanatoos ilaahay ku garab gala taageerada meel aan joognaba waxaan inka barya shaqadii kowdeedii hadday bilaabatay oo sertifikeetka gacanta lagu soo dhagay sida aan ku shaqayn lahaynay ilaahayna aan ugu baryi lahayna kursi qeyr qaba uun ku midowno inuu ilaahayna siiya walaal badan baa taagan gabdho badan baa taagan tii koona kaaga soo dhacdo kuri isii ku dhahda abay abaydaa hortaa ii imaaday inaan dhahna tul aflagaa deeyay ay jirin gabdhihii waa isku mid waa isku habari odi tii kursiga noo soo gashana as ilaahay nooga dhigo tu barakaysan intaasaan iin sheegaya. Salaam barakaatu. Aniga waa Qaasim Sheekh Xuseen MC ga hadda Township waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer wajeer gabadha walaasheena Faatuma Cabdijooxow oo maanta lasoo kiliya gareeyey aan loona fasaxay inay ololaheedi si fasaxa inay maanta u qaabisho oo reer wajeerana u tagto codkeeda weydiisata anigoo ku biiraya dadka raalligeeda ka ah dadka ayada taageerayaasheeda ah la hadlaya reer wajeer meel walbay joogaan in codkeeda aan u codsanna annagoo afkeeda ku hadlayna walaalaheeda garabkeeda ah reer wajeer oo dhan lixda subcounty meel walba ku nooshihiin waxaan dhihi karnaa waa gabar khibrad leh oo aan qabiil lahayn oo reer wajeer oo dhan matali karta marka waxaan ka codsanaynaa idinka baryaynaa inaad codkiina siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Muheshim waan ahay maanta sidaan filaya qof kasta waad arkahayaa meeshaan wixii ka jira gabadha walaashay Faadimo Cabdijooxow waraaqdii ku shaqo gali lahayd in la soo siiyey ayaan hadda diyaar u nahay inaan shaqo galno meel aan joognaba waxaan ka codsanahayaa gabadhan inaad siil ii hoo u garab istaagtaan anigana waa i garanaysiina u malaynaa dadka igu xirnaay fadlan meesha aad joogtiinba waxaan inka codsanaa Faadimo inaad kuula siisaan wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa reer wajeer meel walbo joogtiin inaan in salaamo salaan kadib waxaan rabaa gabdhihii iyo walaalahey iyo odayaashii maanta halkan iskugu imaadeen oo support isiiyeen inaan waraaqda i e b c liisiyo
inaan mahad weyn u celiyo oon dhaha qof walba oo ii soo baxay mahad weyn inaan u celiyo waa aad baan mahad weyn iga celinayaa. Waxaan rabaa reer wajeer inaan halkan ka salaamo oon u sheego maanta inaan shaqa tagi doono oo waraaqdii IEBC-na la siiyey meel walba ayagoo joogo inaan u imaadi doono oon cod ka tuugi doono insha allah anagoo garguurinayna inaan u imaadi doono oon cod ka tuugi doono oon waxaan ka baryayaa inay si fiican noo qaabilaan oo codkana siiyaan codkii wajeer insha allah lagu xurayn lahay ilaa inuu ka dhiga. Waxaan rabaa inaan waxaa kaloon rabaa inaan hal aan kelimid u sheego qof walba oo kursiga u taagan inuu si daacad oo ammaan jirta inuu kursiga ku raadsado codku ku raadsado anigoo taxgelinayna reer wajeer meel walbay joogaan oo ammaankii dhan walba ka fiirinayna. Marka walaalayaal waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin intii meeshaan iigu imaadi oo soo baxdi marka khayr allah inga siiyo wasalaamu calaykum.